مناسبات بغرنا ايه لو سمين ايه لمان ارضي ده كلا دوان ايه كعلم قاتل مراكز تنبضان كاسو ماان توقق بسومي مسجد ربضان ايه حافد فلوجي مقالة ده ارقيسا مناسبات دان ايه هيد ابال مرين تاردي ده وقو سريسي لمان قيبا كلا دوان ايه كوبين ايه مراكز تنبضان سيدا قيبا حلقة ده مسجد كا قيبتا حفتيقا قرانجا كريم كا قيبتا معد كي وليبا قيبتا كابستا لو قدها adabo goorreen ba madashan ayaa waxa soo buuxdhaafay dhammaan ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata maraakiis tarabadan waalidintooda wax garadkay waliba qaar ka mid ah macallimiinta ardaydan ee cilmigan baraa waxaan goorreen ba munaasabadan oo si tawadagan ku bilaabatay furay maamulaha guud ee maraakiis tarabadan ustaad maxamed abdi asiis ismaaciil kaasoo ka warbixiyay aasaaska waliba maraaxishii kala duwana ee ay soo mareen dhammaan qaybaha kala duwan ee ka cilmi qaata maraakiis tarabadan waxaana dardaarankii maamulka adeeladiisii ka mid ahaa markaskeena ramadaan waxa uu ka kooban yahay marka dhowr qaybood qaybtii marka masaajidka xalqaadka cilmiga oo ardayda marka ugu fiican ee quraanka dhameeyay aynu ugu talagalnay marka ilmi masaajidka aynu kutubta marka ugu dhigno si ay marka mustaqbalka macallimiin ay u noqdaan marka waxaan ugu talagalnay ardayda noocaasi ah inay noqdaan macallimiinta dhowtoole ardayda wax u dhigi doona waxa ardaydaasi marka ay bartaan kutubta marka diiniga ee sharciga ah waxaana xafidaan marka mutuunta cilmiga ah waxa kaloo jira marka qayb macahada oo habeenka aynu dhigno oo ardaydeena marka aynu u dhigno kutubta marka culumta sharciga ah ardaydaasina waxay waa arday run ahaantii aad iyo aad u dadaala oo aad iyo aad marka iyaguna wax u faa'iideysta qaybta saddexaad waa qaybta waxa weeye xifdiga qur-aanka ee ardaydaynu ku xafidsiinayno ama quluubtooda aynu ku yacnii anqarinayno ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa qaybta kale waa qayb aynu ugu talagalnay marka qayb iskuula oo ardayda labada gelinba qur-aanka dhigta culumta marka waxa weeyaan xisaabta oo kale iyo luqooyinka sida luqada ingiriisiga iyo luqada carabiga iyo luqada soomaaliga ay ku dhigtaan marka insha allahu tacaala waxa maanta aynu u fadhinaa xafladda aynu isku dhiirigelinayno marka hore ujeeddada xafladduna waxay ahayd inaynu ardayda bal bil walba aynu dhiirigelinno imtixaan aynu ka qaadno ardayda marka kaalmaha hore gala ee fiican inaynu marka jaa'ize aynu siinno si ardaydu dhiirigelin ay u helaan marka insha allahu tacaala doorkan xaflad baynu qabannay doorka dambe ardayda ku guuleysta marka waxa weeye kaalmaha hore waxaynu u saari doonaa marka rixlo ayaynu marka u saari doonaa insha allahu tacaala si aynu ugu dhiirigelino aynu u jeclaysiino ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa inay bartaan waxa marka walaalay xafladda ujeeddada kale aynu ka leenahay ay tahay inaynu ku ikraamno waalidiinta dumarka ah ee aad iyo aad marka ula dadaala macallimiinta shayga yacnii ugu qiimaha badan leh waa shayga waalidka la yidhaah wey welibana dumarka hooyadu waa macallinka ugu horreeya weeyaan waa macallinka ilmaha ugu horreeya ugu muhiimsan tilmaanta hooyadu ilmaheeda ay soo siiso waxay jeclaysiiso iyo waxay necbaysiiso iyo waxay ku weynayso iyo waxay ku yarayso ayaa ilmuhu ku socdaa marka macallinka ugu muhiimsani waa hooyada weeyaan run ahaantii waxaa jira hooyooyin aad iyo aad noola shaqeeya oo aad iyo aad noo garab taagan oo awlaadoodana marka labada gelinba keena oo aad iyo aad u dadaala awlaaddana marka waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo iyagana marka waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u mahadnaqno ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakiis tarabadan ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneedaad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha maraakiistoodani waxaana ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaal uu ka muuqdo waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaawdiin wax garad aqooyaano waalidiin iyo marti aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadda aqlin jabinta dufcadda labaad ee xifdiga qur-aanka kariimka ka dhammaysay maraakiis tarabadan iyo weliba ardayda aqoonta kala duwan ka soo qaatay ilaahay waxaa ka baqda baqdinta uu xaqa u leeyahay dadka culimada leh cilmiga leh ee mu'miniintaabaa ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaya walaalayaal ma aha ujeeddadu in qofku wax fara badan barto laysa algaradu can kathrati alxadiis wainama algaradu alkhashya waa inaynu cilmiga iyo qur-aanku khashyo iyo aadaab iyo akhlaaq inaynu ka faa'iidna loo baahan yahay
تميمة دينا واتا وحاو يري عبد الله بن مسعود بهذا الكايري سوى آيات القرآن كشرحها يا سيدا دراد يضل عليال آدي الدين تاينو قد دالنو ما أنت تتكين وحكا لي قد داليا ما أدي بال قد داليا الدنيا لقد داليا الدنيا ذنوا وحوين واللعب يلاهو إنما الحياة الدنيا لعب واللهو إنجريس قال برانا يو إيا مادي قال برانا يو أدنيو آخر قول راعي مايان لكن أقوانت ديني قو آخر قول راعي سا وعباده ولا ليال نبي عليه الصلاة والسلام وحيري ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين قفك إلى خير لدونه إلى وحو فانسيا دينتا مركا وحان لها والديني الله يدين بركايا كارين ميسان لفتي نهيسان واسواجب كيني وإلى هبا نقول حساب تما يا أولادنا يا دين تسينو برني يا وحا إنو كو أباب اللي يا وحا إنو قعنتو دي مدكار ديقني يا وحا إنو هذه أشير لدى بتاقنا هي إنو كو دلالان عادل وإلى هي إنو قو إلهامي مساجد كا قروح دبطان لي الدين تلقد أوجيو العبادة أنك عبادة يسني إنه إله إنه جسوا إلهامي يبع ما هذا مرك كوبادي مر لبعض الله مرك كلا استجنا إلهي إنه حسنات يا أجر يا أبال كسي أنا جد عيني إن الله وياله الله وياله الله وياله تازوات الصلاة هي الدعاء وحكلون ود عيني إن مرك كوبادي يا مر لبعض بود عيني إن والدينتي oo ko ay ku hadhay hooyadii oo kaliya oo aabihii ku jirin markoobaad iyo mar labaad ba diinta ay sare u qaadeen iyo macallimka iyo ardayga ay la u xidhiideen ay hareeraha kale joogan baan ugu duceynaynaa iyo qofka bilaadankii marka uu labadaasi helo ayuu wax baran kara waxna noqon kara karaamada yeelan kara mar labaad waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa markaskan Ramadaan القرآن الكريم قال الله حفته يا علوم تشرعية يا مساجد كان قيمها بدن مسجد رمضان إنه كل بيء إنه أول بس كون نمد أو أنا هذه هذا له وما هذنا قيوا إن أنك سوق أيب قالوا حفلة قيمها بدن الله أبا المرن دونه لو قبتي أرض هذا مراكز رمضان لقونا أبا المرن دونه إنتي قولي ستي kunaanadkii munaasibadani markii la soo gaaray waxa munaasibadani la maamusey ardayda dhameystay xiftinta quraanka kariimka kuwaas oo noqonaya dufcadii labaad ee tan iyo markii maraakiista Ramadaan la aasaasey xiftiga quraanka kariimka ka dhameysa sidoo kale munaasibadan ayaa la maamusey dhamaan ardayda kala duwan ee ugu sareeyay imtixaanadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday qaybaha halqada masaajidka iyo waliba qaybta macadka cilmiga shariicada islaamka iya qaybta kaabista luqadaha sidoo kale ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta maraakiista Ramadaan ayaa dhakooda maamusey maamulkoodii waliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray halka sidoo kale madashani uu maamusey maamulka maraakiista Ramadaan waalidiinta sida garlaanta u soo barbar istaagay sanad dugsiyadkii dhamaaday aqoonta kala duwan ee ka socotay wiibsariyaan warbaahinta nolosha islaamka Hargeysa.